مدوينك ودنبيه شعبك سومالي لانا ياسيبو ينوكا عباني وحقبض لانتا الدولاد دو هوسي عاسمة دهار جيسا كواسي اوكا قابي واجبات كي اي بلشد وضورة تي او اي قوميهم سنايين ودوينكا يسودو كلاها قاتين تبلعدة عاسمة دهار جيسا او اه مرايات دقران كلاقا ديهدو مدحوينها سومالي لان موسى بيحي عبدي او مدل بصنا او تلادة دلكا هايي مركي وقو ريسي حالي كاتشار يسودو كلا دقا حليكو سميه مشاريع اي دولاد دي سوهير جليسي ايا كمر خاتك اي وحقبض لانتا الدولاد دو هوسي اهار جيسا يساقونا سودو كلا ماير كي ماير كحيجين caasimada Hargeysa ku dhaliilay in ay ka gaabiyeen oo adeegista bulshada dooratay dawladda hoose oo joogtana waxa doonaya in halkan ka faro dadaal badan balad ka baxay waxa lagu maagaa dawladda saaxiibaatiina sawir uu ku jirtaa dadkuna way ka cabanayaan dawladda isku helmaysaa hadaan weeyaan waxa qabanay aad iyo aad ayaan ku salaamayaa dhanka kale madaxweyne Biixi ayaa dawladaha hoose ee dalka ugu baaqay in ay joojiyaan magac u bixinta wadooyinka iyo sidoo kale goobaha dawladda isagoona madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi sheegay in la sameyn doono guddi qaran oo ka shaqeysa magac bixinta goobahaasi walaalka dawladda hoose ee magaalooyinka dhamaan oo xafaraya magacaasha wadooyinka iyo meelaha taariikhiga ah si qaran baa loo bixinaya guddi baa loo saaraya ma aha kulba meerkeeda joogay wadoo doona bixiyo magacyo bixiyo waan qiimeeyaa dadka loo bixinayo oo si qaran magaalo kasta iyo wado kasta loo eega guddi baa insha Allah soo doona وحريركو سار تلفيشن كمضح بنانا ستار تيفي هرقيسة